daawadayaal ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Barnaamijkan waxaannu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan, iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan beejkeenna follow garee, like saar, kadibna u sheer garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u sheer garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna ma og tahay. Ma ogtahay daawade in hooyo u dhalatay waddanka Ruushka ay ku kacday arin ay la yaabeen dadweynaha waddankaasi Ruushka? Ma soo ogtahay hooyadan in ay iibisay wiil yar oo ay naaska siinaysay oo ay dhashay? Gabadhan ayaa la sheegay inay ku iibisay cunugeeda yarka ah lacag gaaraysa $3,600 oo dollarka Mareykanka ah. Ma soo ogtahay hooyadan sababta ay arintaa u samaysay keliya inay ahayd inay ku samaysato sanka qalliin isqurxin ah, sidoo kalena dhibaato ay ka qabtay dhinaca neefsashada in markaa qalliinka ay uga gudubto oo ay kaga faa'iidaysato? Booliiska waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay heleen xogta ku saabsan hooyada cunuga yarka dhashay in ay cunugeeda iibisay oo markaa lacag ay ku bedelatay. Baaritaan ayay sameeyeen dadka markaasi deriska la ah gabadha, waxayna soo xaqiijiyeen in arintani ay sax tahay. Booliisku waxay sidoo kale bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan labadii qof ee isqabay ee la sheegay in cunuga laga iibiyey, kuwaasoo sheegay inaanay jirin wax lacaga oo ay ku bixiyeen cunuga oo ay inkireen. Laakiin ugu dambeyn booliisku waxa ay ogaadeen in hooyadan ay ku kacday falkaasi, isla markaana ay dacwad ku soo oogeen. Hooyada ayaa ugu dambeyn la sheegay inay qiratay hawshan, waxayna sheegtay sababta ay u samaysay inay ahayd iyadoo aan haysanin wax dhaqaalaha oo ku saabsan inay ku samaysato qalliin isqurxin ah dhinaca sanka. Hase ahaatee, hooyadu waxay sheegtay isqurxinta inay uga weyneyd dhibaato ka haysatay dhinaca neefsashada, oo ay sheegtay in qalliinka uu isugu jiray laba qaybood, mid la qurxinayo sanka iyo sida neefsashada oo kale in markaa ay dhaqaatiirtu ka saacidi lahaayeen. Xogta la helay ayaa muujinaysa in gabadhan lagu soo eedayn doono arrin ku saabsan sharci mamnuuc ka ah waddanka Ruushka oo ah in qofku uu ku kaco fal in uu iibiyo qof kale oo bashar ah, xitaa haddii uu yahay cunug uu isagu dhalay. Ma ogtahay wiil u dhashay waddanka Falastiin inuu ku kacay fal aad u foolxun kadib markii uu si qarsoodiya u dilay aabihii isaga dhalay? Ma soo ogtahay arintan inay ka dhacday magaalada Jiniin ee waddankaasi Falastiin, dhulka ay Israa'iil iminka gumaysato? Ma soo ogtahay in wiilkan dhalinyarada ah uu sheegay in arintan uu u sameeyey fal ku saabsan dhibaatooyin soo laalaabtay oo dhinaca qoyskooda ah? Aabbaha dhalay wiilka markii la waayey oo ay booliisku bilaabeen inay baadi goobaan, ayaa la sheegay wiilka inuu isu dhiibay ciidamada booliiska, isla markaana uu sheegay inuu isagu yahay midka dilay aabihii, wuxuuna sheegay inuu ku dilay gurigooda kadibna uu ku aasay daaradda guriga, isla markaana uu shamiindo ku kor
sameeyay si aan loo arkin meydka. Booliiska ayaa la sheegay inay yimaadeen goobtii fardambiyeedku uu ka dhacay, isla markaana uu wiilku tilmaamay in uu aabihii ku aasan yahay uu ku dilay. Waxay bilaabeen inay fagaan shamiindadii, kadibna waxay ka soo saareen meydkii aabaha oo halkaasi, sida uu wiilku sheegay, ku jiray laguna aasay. Baaritaan ay booliisku sameeyeen ayay ku ogaadeen in wiilku uu sheegay in qoyskooda dhibaatooyin ka dhex taagnaa aawadeed uu u sameeyey in markaa aabihii uu khaarijiyo kadib markii ay isku dhaceen hooyadiis oo muran dhinaca qoyska uu ka dhashay. Wiilka wax dilay ayaa lagu sheegay da'diisa 21 sano jir, waxaana iminka socdaa baaritaan intaa ka sii dheer. Dadka deegaanka ayaa sheegay in muddooyinkan uu jiray muran u dhexeeyey hooyada wiilka iyo aabbiha, waxaana ay sheegeen aabbaha inuu isku dayayey inuu guursaday naag kale, kadibna la sheegay wiilka 21 jirka ah inuu hooyadiisa ku saf noqday, isla markaana uu bilaabay inuu aabbihii cadaawad ku sameeyo isla markaana la diriro. Waxaa la sheegay iminka in hooyada laftirkeeda booliisku ay su'aalo weydiinayaan, sidoo kalena ay su'aalo weydiinayaan dadkii wax ku ogaa dilka wiilkaasi. Wiilka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xukun kasta oo ay ku qaado maxkamadda, maadaama uu sheegay in culays badan oo saarnaa hooyadii uu ka dejiyey, isagoo ula jeeda in aabbihii uu dhibaato badan ku hayay hooyadiis.